wafdi ballaaran uu horkacayay gudoomiyaha jabhadda waddaniga xoreynta ogaadeenya ee onalif admiral maxamed cumar cismaan ay wehelinayaan qaar ka mid ah hogaaminta jabhadda ugu sarsareysa ayaa booqday jeelka weyn ee magaalada jigjiga ee loo yaqaano jeel ogaadeen islamarkaana soo indhaindhaeyey meelihii tacadiyada ka dhanka ahaa xuquuqda bini-aadantinimada loogu geysan jiray maxabiisi ku xidhnaan jirta jeelkaasi iyaga oo soo kormeeray guud ahaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay jeelkani gaar ahaan meelihii lagu ciqaabi jiray maxabiista iyada oo guud ahaanba xukuumadda haatan ka arrimisa dowladda deegaanka soomaalida uu hoggaanka u hayo madaxweyne mustafa maxamed cumar ay albaabada u laabtay jeelkan isla markaana ay u beddeshay goobo dadku u dalxiis tagaan waana kuwa qaar ka mid ah maxabiistii tacadiyada iyo dhibaatooyinka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha loogu geysan jiray jeel ogaadeen oo ka hadlaya qaabkii loola dhaqmi jiray muddadii ay ku xirnaayeen jeelkani waa meeshii dadka qof arkay iyo qof maqlay inta ka dhex leh qof waliba uu dareensan yahay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee ka dhacay waa meeshii lagu gumaaday dhammaan dadkii ummadda reer ogaadeenyo rag iyo dumar dad macnaha loo kala deeyey ma aysan jiraan hooyooyin iyo gabdho yaryar iyo ciyaal inta macnaha ka dhexleh gabdhaha iyagoo uur le iyo iyagoo umula intaba macnaha way soo gelayeen dhibaatooyinka meelka meeshan ka dhacay mid hadda aynu hadal ku soo koobi karo ma aha qof aan arag ama aan xoogaal ka ahaynna mid uu macnaha uu dareemi karo ma aha marka taasi waa taas haddii aan u socono qolalkii macnaha meeshu ciqaabteedu way kala gegedisnayd waxay kala tahay ciqaabta dibadda iyo ta gudaha tii guduhu way hoosaysaa qolal yaryar oo la yidhaahdo sideedaad iyo saddexaad iyo waxyaaba noocaasa oo qofka gale isagu uun ku dhiman jiray boqolkiiba laga yaaba labaatan inay ka badbaaday sideetan kalena ay ku dhiman jireen weeyahana iyagu macnaha way hooseeyaan hadda qolkan oo kale inta uu macnaha baaxadduse ay dhan tahay ama inta mitir uu yahay qolkan oo kale eed hadda aad aragtid inta uu dhan yahay oogu yaraan labaatan qof bay hooy u ahay qofka macnaha isagu hela ma ay jiraan markii aad qolalkan aad helayso haba yaraatee wax dhar ah kabahaagu xillii ayna furaashaaga duwaneen baa jirta kabaha waxaa lanaga reebi jiray baraha ka mamnuuc baad inuu qofka uu kaba la galo waxyaalaha igu yaabka badnaa iga gurigan hadda anaag taaganahay qol baa ku yaalla qolkaasi marka qolalka ciqaabta buu ahaa waxaa jirtay qolkan annaga oo degan inay muddo dheer aanu ku jiray xitaa aanu rabadlaano ku soonay laba rabadlaan baanu ku jiray marka guriga aad arkayso saxarada annadii iyo tiina lagu shibayey xigii ka soo dareeray yaa halkaa bannaanka ah eega meelaad arki doontaan yuu ima jiray waa guriga dadka binaanka aan annagu ku nooleyn weeyaan saxarada annadu meel aan oola tegi jiray ma jirin waxaan umalayn labadaa rabadlaan weligeenna maanaan suuli arag iftiinna maanaan arag isaga un baanu wixii ninkii saxara ay ka timaado ku dhex saxaroon jiray kii kaadee ka timaado ku dhex kaaji jiray marka waaada waxaan samayn jiray ka dhinta marka adu laba nin baa nagaga dhimatay labadii nin xilli habeena bay midna maalin buu naf baxay midna habeen labadiiba marka habeennima baa la qaaday intii lasoo sugay laba maalmood isku xigtay kala naf baxeen marka laba nin waxaa la jiray cabdullaahi daahir iyo cumar sheekh cabdi baa la odhan jiray marka nimankaasi marka markii naf baxeen xogow annaga nafs bay noo noqoto ciqaabtii ma garanaysaa faraha bandaadkii dee dhinaca isku hayey yaa naga yaraaday yay kabtaa intay iyagu dhaanya gamcaha hoorso cuntada markii ay ku siinayaan marka saddex maalmood aan qalada maalinna la siin jiray dhuub ahaa baashii dhaaboo yaroo ingegan oo cad yaana la shubi jiray halkaa kaasaan marka saddex habeen yaanu dib ugu sii noolaan jiray hal sanaan ku xidhnaa tobankii sane saddex bilood bay dhibaato badan baana soo martay marka jirdil cay cadaab canaan wax kasta waynu soo maray marka dhibaatada ugu faraha badnayd aan soo marnay horta ani waxay igu faraha badnay qolkii afar jeer garaana xaara naloo keeno kolkaas ay igu darnaydu waqtigii dhibaatadii jirdilka iyo waxaas kale sahla iska noqotay afar jeer garaana xaara oo lasoo daray kolkii naloo keenay waxaan ahaa maxabiistii ku xidhnayd xabsiga in badan lix sanaan ku xidhnaa waxyaalo badan baa igu yaabadnaa wixii igu yaabadnaa wuxuu ahaa markii guryaha hadda gudaha inaan weli gaadhin oo waxaa jira yaryar anoo hadda naqas baan leh marmari qabta annagoo 36 ruuxa nalagu xareeyey aniga ayaa ugu cilad yaraaday oo naqas baan hadda leh naqas marmar buu qabtaa wiliishii kale qaar way ku dhinteen qaar hadda magaalada jijiga nala joogaan iyagoo suuxdin qaba qaar qabridaar bay joogaan iyagoo cudurkoodii suuxin isu bedelay mida kale waxyaalaha igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah wadaad isaguna magaciisa hadaani loobay oo jigjiga laga keenay magaalada jigjiga dadkii hidhaartii maalinka waaga jigjiga lagu qabanay laga keenay ka mid ah shan habeen buu nala xidhnaa maalinkii lixaad
هين كوالا البحر كيوتون ويسوو كتر او مالماها نروكيني ان شن هين نلعب هين جلحد صبحي لحد سوو ميدا نروكين هذا تشركي زي ما ترى انكور رمالكا جميركا لالكا فرانتو هيسا وهاو كاين مدو بنوت كما لو مرد كتشمنا هذا نبرد كيالا كما شكينكور dadku ugu soo horeeyay baan ahaa ee gacanta ka taabtay oo inay ka baxayeen kala tahay aniga yarka hadda xarunta maraya ka Cabdirsaaq iyo xarunta ETV ga marka dadkii waxaad soo laahan la 900 iyo jar jar wiil aniga way ugu aqdhintay intan meesha ku jiray waxay ugu daraa waxay xilligi gacaysan waxay ku meegaajay xaluushi dadkii waa gabdhintay waxa ka mid ah Cabdirsaaq dheere oo anjeeradii dawladda marmar oo keenay si cunu waayay israaqadii suucaan ay noqotay markii dambe aanan weynay dadkii waxay laysa kamid ah badmaah baa kamid ah sida loo garanay marka wallahi ma soo koobi karo dadkii halkan igu aqdhintay walaaladay ahay in Ilaahay wii badbaadiyay ma soo koobi karo wallahi halkan waa qolka waxa la dhahaa qaabta waa maxamed Cabdille in badan baan ahaa kragii lagu qaabi jiray ama dadkii lagu qaabi jiray soo maray baan kamid ahaa marka qolkan waa qolka ay boqolaal ama kumanyaal ruux ay ku naafoobeen qolka yara inta leegaan u maleynayo in 1 mitir oo square uu yahay ya waxa la gelin jiray 30 qof ugu yaraan hadii kala 20 qof inta u dhaxaysa baa la gelin jiray waxay ku jir jireen marka muddo dheer oo intaas oo bilooda qaar baa waxa ku jir jiray Axmed Daari iyo Ismaaciil iyo rag fara badan oo ay kamid yihiin dhagoweyni iyo halka yarta waxa lagu talagalay inay ka kaajaan haday kaadiba qabataba halka yarta ee duulasho wad aratan halkaas marka kaadida ka soo dayin jireen albaabka loo xir jiray ubad fara badan baa meesha ku baabay 277 ilmood oo urto aanan ay dhaleen baa ku dhintay سعد عباس علي تلفزيون عالمي ستار جيجا